مشرح مدحوينها بوتلانه انجنيرا محمود خليف حسن شبية ايا وحا سيدي ران لوغو سو دوويي دقمده هقول دقبه قبل كاها مدوغ وريه ناه مومن جامع عيسي اجمال لها ايا وركان ناه قول دقبه نوغا سودري شرح مدحوينة دولة بنتلان لبدا كوني يساقالي طبانكا محمود خليف جبي ايا وحا لوغو سو دوويي مغالي دقول دقب odayaasha dhaqanka wax garadka iyo hooyooyinka ayaa ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa waa markii ugu horeysay oo soo dhaweyn sidan oo kale ay uga qabsoontay bartamaha magaalada Guldhego taa oo lagu soo dhaweynayo musharaxiinta u taagan una tartamaysa qabashada xilka madaxtinimada Puntland waxa hadiiba khudbooyin kala qaatay maamulka degmada Guldhego wax garadka iyo hooyooyinka waxay muujiyeen inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynayaan musharrax Maxamuud Khaliif Xasan Jibi بدل يا جبروي يا تان كما علينا سول ويتا وفتنا الى حالي في وين سول ويتا والحوين الحوين مرشح مرشح في الحوينها كتلان لبدا كل يوم سيار يتوانكا جيار بان روحين ليه قبل تغوى وفتنا ايو انتو هكا من ايو نسولين باكا تدوانا وصلاوينا وصلاوينا بدي كوبا واحد لنا سولو مدحويني مدحوين سولو هذا مدغيال هذا مدحويني مقالة دي عدهيل كوهي سي كدوني سي قد على التاي قل دوغو في كسولو مرلبات يومسا دحال يومسا دحال يومسا دحال يومسا دحال يومسا دحال يومسا دحال والرحلة يومسا دحال مبتان كي قلبي غير واحد كترة او اه intaanu ka maqalnay iyo deegaanka aad ku nooleed oo fogaa waqtiyadii hore wixii akhbaara oo aanu ka helnay gabdhuhu waa soo dhaweeyayaal waxaan ka doonaynaa marka la shidhay ragga meesha jooga gabdhaha waa u jeeda baaxadda u dhaxaysa inaad la dhaafinin ee nagu soo noqotid guryaha ayuu soo saaray salaam calaykum raxmatullahi wa barakaatuh bacda salaan mudana madaxweyne waa ku soo dhaweynay waan ku dooranay ilaahay waxaan kaaga baryaynaa sida aan maarto niyadda kuugu hayno oo kuula jecel lahay kursiga madaxtinimada Puntland in ilaahay kugu guulo baan ilaahay kaaga baryaynaa salaam bacdigeed madaxweyne waa ku soo dhaweynaynaa waana lagu baahnaa Puntland waxay u baahan tahay madaxweyne sida ay u waxaysan tahay og oo wax ka qabta bay u baahan tahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa khayr hadaa tahay ummada reer Puntland in ilaahay gacantaada galiyo madaxweynaad u noqoto ugu dambeyn musharrax maxamuud khaliif xasan jibiya ayaa khudbad u jeediyay shacabkii tirada badnaa taa oo isugu jirtay ballanqaad iyo mahadcelin runtii waxaan halkan idinka soo gudbinayaa mahadnaq aan la soo koobin karin waxa aan kelmada lagu soo koobin karin iyo oraahtoona oo runtii qalbigayga ka soo gooday oo jacayl iyo muhubba ay ku dheehan tahay waadnana tusiseen waxaan dareemaynaa inaan guryahayagii guri ka mida inaan imi baan dareemayaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ilaahay ha idinka abaal mariyo inaad banaankaad noogu soo baxdeen quraxda noo soo istaagteen in badanna waan idinku xasuusan doonaa hadde abaalna waa gudaaya ogaada runtii degmada waa Galdhogob waa degmo muhiim ah oo Puntland degmooyinkeeda ugu qiimaha badan ka mid ah waan dareemayaa guuxa waan dareemayaa dadweynaha si fiican baan u dareemayaa oo ay wadada tan kow ka tahay insha allah haddii aynu ku guuleysano waxyaabaha aynu priority-ga siin doono bay ka mid tahay waxaa ka mid ah oo aan priority-ga siin doonaa dhaqaalaheena iyo kobaceena ganacsiina kor u qaadin doonta turdibi oo ah customka aynu kula leenahay oo dalka kan aynu dariska nahay runtii aynu ganacsi weyn la yeelan karno oo dhaqaale kobac badan aynu ka helin karno iyadana muhiimadaha koowaad bay noqon doontaa markii ay dhamaatay soo dhaweynta iyo khudbadaha ayaa waxaa loo soo gudbiyay musharaxa hoyga uu ka degi doono magaalada Guldhego waxaana lagu wadaa saacadaha nagu soo foodlay inuu kulamo la qaadan doono odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka degmada Guldhego muumin jaamac ciise al ajmal somali news tv magaalada Guldhego